يا سقروب هين يا لو استعمالا يانسن لو استعمالين يعني هي الصح دي كلمة دا قراب وحي كان ديغان تهي لبقفو إلهي عالفكو اسكوكو داري وعيش اسكوكو داري ويس علمدي ووقتي جي إلهي اسكوكو تلقالي وكلا دماغي عالفكو دي كلا دماغي وي دي بنان كاكا لمرين إن هرت سيدة تبا إن قراب نمو أما با قفر ينسو مريم إنها هذا من دمرها هذا وقف إنتو نولار سو سميستي رير سو يهشي إن سيدي وخبي ونقوم واي قدر إلهي أما إن محنكو لها داي وحليري هدو أولاد اللي سودال أميان اللي سودالين إن عالفكا وصوكرا دماضي إساقا يوقفكي كلا إسكور سيدي نما لامانها أهايين إن لبدا لنعبنا لنعكستوكا إيمان كرا فرينكو إن إلهي بانا تشيدي ومارد مسلحو وحيالا دين تاني سلامكو إيكا غفي عانتا إيكا غونا سنتاي ديما كلبي كمتاي كلمة قراب وحي معتا marka laba qof la maana oo guurkoodu dhamaado ay halkaas ku kala tagaan markastana kelmadda waxay qabataa oo loogu waca waa gabadha gabadha garoob noqota balse wiilku ma noqdo taasina waxay ku tusaysaa dhaqankeena soo jireenka ah siduu dumarku u dulmiyo oo naxag jir ugu sameeyo garoob let's talk about garoob magaca garoob The scarlet letter, as I call it. Yeah, alamada. Sumada. Garob wa sumada. Sumada si lakin dat kakeliye ay hadgi cherkuta alama kamukata. Wa duburka somaliye. Lakana dakale. Edi forsi. Naam, qofka qofbay kalategen. Wa nina ay gabar kalategen ama gabaray min so kalategen. علامدو غارا دو مركما غروب ميل سومااليدا يي بشد سومااليدا نحن مقلسا ددكو يغو كولعلني waxay ba noqotay calaamad la isku la isku liido la isku yaso la isku takoro garoob single mother funny labadi qof hada qof ma labadi qofba waa garoob ay noqonayaan laakin inaga somali ahaan amr ilaahay garan maaye labadi qof man laguma dhajiye garoobti gabadhu ma raacda wiilki isagu waa wiil haduu maanta gabadh kale siraxda doono uu gursado gabadhii ayaa gursanaya inan baa gursanaya hebel hebel ah laakiin inaga gabadhii calafkii hore kasoo dhamaaday isoo kale kaxeeyey haddii maanta wiil kale iscalfadaan waxaa la odhanayaa gabadhii wiilkii ayuu gursanayaa garoob bu gursanaya in marka in gabadha lagu ceebayo leeyahay gabadhaas wala soo furay intaas oo nin baa soo furtay ama baa furin bay soo martay waa wax iska caadi ah marka la eego dhaqanka bulshadeena sababtoo ah waxay la mid tahay waxyaalaha kale ee gabadha kaliyeed lagu eeday ama lagu ceebayo in matalan markii labada qof ay isku gursadaan ee walaal isu dhalwayaan oo kale in maanta dhan waxa la leeyahay gabadhu ma dhalaysad maxaa maarkay u furweeyday maxaa kale uu la gursan weeyday baa ninkii lagu leeyahay oo ma dhalaysad diba loo aqoonsanaya laakiin isaga aad wax aad la saaray sidoo kale hadii in maartay laba qof oo khalad dhexmara oo maartay wax macsiyo ilaahay maral uusan ka hayn oo dhexmara in iyo dumar ah in gabadha umba markasta lagu ceebaya oo sharafteeda liirada waati maartay dhaqanka xumadi waati noocan ah magacyo loogu bixiya laakiin ninka dadkii marantiga ka ahaa magaalada la joogay arkay laftigoodii baba siya in gabdhahooda ku sharfo oo guursada waxa jiray muddo hadeer 10 sano ka hor meelaha sanin dalka Mareykanka ay gabadh isku qabeen intu yiri fasax bayn tagaynaa aniga iyo adiga iyo caruurtu kenya intuu geeyey ayuu gowracayo hilibkeeda intuu jarjaray buu shandad ku gurto shandad intuu ku guray buu kaga tegay barti halkii waa laga helay meydkii gabadhii xaaskiisii oo waslad waslad go'aan oo shandad intuu ku riday uu kaga tegay kuma soo noqon waddankii ay ka wada tageen ee Mareykanka la woogyahay wuxuu la kulmay halka uu ku dambayn doona meeshii ere mugdiga ay la gelin doono lagu ururin doono woogi hadii bad ee duugu yaraado hadii lifetime noloshiisa inta ka xisan oo dhan uu xabsi daayo ku dambeeyo mararka qaar kooda ay u badan tahay in isaga la yeesho ama aniga ay dooro mid kaliya nin kaliya kugu qabo jeelka ama
koox dhan baa ku yeelanaysa kala dooro guwooga halka uu ku dambayn doono. Marka kuma soo noqon Maraykane dhulkii xorta ku ahaa ee dumarku ay la mid ahaayeen cayayaanka oo kale. Haddaad nin dishaaba dee aan cidina inta badan waxba ku yeelayna xoogaa lacag un la kala qaadanayaaya, inkastoo hadhowto dee aan sidaa lagaaga hadhaynay ama mid adiga kula qabiila meelaha laga eegan doono oo ay sheekadu noqonayso dee ha wareegto grant. Laakiin waxaa suurtagala inaad isaga laftiisa haddaad nin disho xataa aad ka badbaado dee horta bal in muddo ah xoogaa la kala qaato. Marka dhulkii dee dadku dembigu aan waxba ka qaadi jirin nimanka ee ay iska friiga ahaayeen xorta ahaayeen intay waxay doonaan sameeyaan halkii buu dhaqaaqay Soomaali u aaday. Muddaan sii dheereen baa gabadh loogu aroosay kale. Ujeedadu ma fahmin. Wiilkii kale laakiin calafku kasoo dhammaaday isagu waa wiil. Qaladkii ugu horreeyay waa taa. Qaladka labaad ee kasii daran waxa weeyaan gabadhii ilmuu ilaahay calafkii hore ka siiyey. Ilmihii inta ugu badan saynu isla wada ognahay gabadhu ma qaadato, hooyadu ma qaadato. Gabadhu waxaa loogu magac daraya haddana magac kale garoobti waxaa loo sii raacinayaa single mother. Wiilkii hore kale tegeen weligii single father ma noqday isagu. Marka maanta tusaale waxa uu ah markuu ninku guursado mar labaad laguma dhahay nin garoob ha guursaday. Waxa guursaday waa hebel, waa nin raga. Balse gabadhu markay guursato waxaa lagu leeyahay gabar garoobadaha la guursaday. Wukaas waxaa lagu tusayaa in dadka lagaa soo dhex saaro oo calaamadii kugu taashay weli ay kugu oolaato balse nimanku aysan inaba qaadanin taas. Waana cadaalad darrada dhaqankeena haysata oo markasta ku tusaysa in dumarka lagu dulmiyo magacyo loo yeelo si dadka looga dhex garto. Waana sababta marka af soomaaliga luuqadeena soomaaliga marka laga hadlayo dumarka gabadha lasoo furay ama gabadha furinka soo martay waxaa loo yaqaanaa groob baa la dhahaa. Laakiin ninka ilaa iyo hadda ma jiro magac loo bixiyey oo maaragtay luuqadeena ku jira oo la dhihi karo kasoo horjeeda sideedaba eryada lidka ah isku ah dar cudur iyo caafimaad oo kale marka laleeyahay. Sidaas oo kale eri lidku ah garoob ma jirto oo ninka uu leeyahay. Taasna waxay ku tusaysaa sida dhaqankeenu uu markasta gabadha uun aada u saarayo. Marka kuwaas uun bay la mitay laakiin bulshadeena waxaa rajeynaya inay ka waantoobi doonaan ayna ka maxaan ku dhahda wacyigooda uu aqoontu aynu baranayno iyo xilligan maarta casriga la gaadhay inay wax ka bedeli doonto oo la ogaan doono lana arki doono in labada qofba ay u siman yihiin taas aysan hayn mid qof gaara lagu dhaleecan karo. Waa xaq darro badan oo dadkeenu ay ku dhaqmaan oo ay dhinaca gabdhaha kaga dhaqmaan oo ay xadgud badan u geystaan. Taasa ka mid ah xadgudubada badan oo dee kasii daran way jiraan. Laakiin maanta inta yar in ka hadlayay waa garoobtaasi. Micnaheedu aynu iska saxno haddaba, aynu iska saxno garoob waa labada qof ee calafkoodu kala dhammaado. Single motherna way noqon kartaa, single fatherna wuu noqon karaa, caybna maaha. Waa hooyo keli jooga oo caruur haysata laakiin madax bannaan, siduu aabba keli jooga oo madax bannaan u yahaysa. Sheekadiisu caan bay ahayd cid waliba way la socotay inuu dilaa yahay, gacan ku dhiigle inuu yahay, cid waliba way ogeyd. Laba cali isma weydiin, mid baa la soo huluulatay aqalka oo gacan ku dhiigle habeen kasta iska agseexata. Indhaada kamiyaanay baqayn xamadiidaan dumar iska guursadaan toban hadduu soo furo boqol hadduu soo furo la odhan maayo ninkii naagaha badan ay soo kala tageen talo maxaa intaasoon naagii kaga cararto kii wax dilay iska daa kii boqolka soo furay iyo waxaas atleast iyagoo nool buu ka yimi kii gacan ku dhiglihii gowracay ee wasalada u qurbay xaaskiisii ayaa gabadh loogu bedelay lagu macsuumay gabadh kale dayo yaa dan kale dee hadduu doono tan ha gowraco ilaa mar gowrace mar labaad iyo mar saddexaad ba u gowracaaye. Markii horeba haddaan cidinaa waxba ku yeelin hadday su-aalwaasho tanna uu gowraci. Waxaan uga gol leeyahay waxaas oo dhan ninka soomaaliyeed furiinku calaamadna uma yeelo mana sunto laba calina isma weydiiso caada qaata hadduu ahaa aan lala noolaan karayn wuxuu doono soo sameeyey. Kii dumarka badan soo furay soomaaha cidina ma tiraa muxuu intaasoo gabadha talo maxay kaga carartay cidina isma weydiiso calaamad iyo sumadu ma noqoto
وكعام بحوم يا يدا وقبل الصومالية ده أنت بدن أيوب بدن تين يدا الحماية وأنا أنت بدن قبل الصومالية تعلين يقول كده بابا عيارتك بابا مد مد نفهمه يعني وده ترى هذا ده كمتش عليك مرة وده أفكان دوني متي ده قراب أنت بدن قبل الصومالية ويسكا إيمان سدانو حتى سيدو سيدي مودي سيهدون نقوم وايو ويسكا توستوس دا ويسكا نعنبتا داي هاين كري ويدو لكن سيئون بايدة تراحة كمجلي كروين تاكا بدن كمغادة كري يدر روجا كنقاتش كوا لغتاقو يتا تكتبا انت باوا علامات كتا لفرين سنجل مادر ها سنجل مادر قروب واي قروب قروب حسو ارتقال الدمر iyaga laftoodu garoob ah single mother is kale inay gabdhaha inamadoodu gursadaan ku caayaan single mother single mother ku gursan ama hooyo caruurteeda ku soo kursay single mother nimo iyo garoob nimo iyadu waa agoon nimo ku soo kursay dayac iyadu ay u badan tahay inay abood nool yihiin inay wiilkeedu haduu gabadh calaf ka soo xumaaday oo gursaday taaro garo ma wax kale waa ay garo ma yaan waxaan uga jeedaa waxa soo dhan bulsho aan isugeyn bayna aan qalbigooda iyo maskaxdooda isku xidhnayn gabadhu mar walba ay sumadaysan tahay ay suntan tahay gardarro awgeed wax walba qiil kasta waa loo raadiyaa gabadha Soomaalida in lagu yaso in lagu dhaliilo in lagu dhibo in lagu ciilo Thank you.